Marwo ayaa reerkeeda waxay u duubi jirtay rooti subax waliba, waxay ku dari jirtay hal xabo oo dheeraad ah oo ay ugu tala gashay qofkii waddada soo mara si uu u qaato, waxayna u gelin jirtay qaanad yar oo meesha ku taalay. Waxaa subax walba soo mari jiray waddada nin geedo qorow ah oo shaqadiisa u socda, rootigana qaanada ayuu kala bixi jiray, wuxuuna dhihi jiray isagoo si hoose u hadlaya: "Xumaanta aad samayso, adiga ayuu kula joogaa, balse wanaagga aad samayso, adiga ayuu kuu soo laabanayaa." Ninkii geedo qorowga ahaa waddada ayuu soo maraa wuuna qaataa rootiga, isagoo erayadaasi halays ka dhigtay. Marwadii ayaa ka carootay hadalka uu ninka ku celceliyay maalin walba, oo istiri xitaa mahadsanid ima uusan dhihin, muxuu ula jeedaa erayadaasi? Waxay go'aansatay inay rootiga ugu darto sin. Markii ay damacday in rootigii sumaysnaa ay u geliso qaanada, waxaa jaraysay gacanteeda oo way isla yaabtay. Markaas ayay rootigii sumaysnaa dabka ku tuurtay oo rooti kale soo qaaday, kadibna u gelisay qaanadii. Ninkii waa uu soo baxay subaxdii, wuuna qaatay rootigii isagoo leh erayadii. Dhanka kale, Marwada ayaa ka maqnaa wiil yar oo iyadu dhashay, aad bayna u jecleed. Habeenkii ayaa albaabka loo soo garaacay. Markii ay furtay ayay aragtay wiil daruufi ka muuqato albaabka hortaagan. Markiiba way qaracantay oo waxay xaqiiqsatay inuu yahay wiilkeedii. Isla markiiba wiilkii ayaa ku yidhi: "Hooyo, waxaa mucjiso kugu noqotay Soomaa inaan halkaani taaganahay. Fogaan badan ayaan soo jaray, waddadana baahi ayaa igu qabatay. Waxaan ku sigtay inaan dhinto, laakiin nin geedo qorow ayaa i siiyay hal xabo rooti, wuxuuna igu yidhi, maalin kasta rootigan ayaan cunaa. Maanta adiga ayaa iga baahan ee hoo qaado." Markii ay maqashay erayadaasi, wejigeeda ayaa isbedelay, wayna murugootay. Waxayna ogaatay rootigii sumaysnaa inuu cuni lahaa wiilkeeda haddii ay gelin lahayd qaanada, balse ma aysan dhicin midaasi. Waxayna soo xasuusatay hadalladii uu ku dhihi jiray ninkii oo ahaa: "Xumaanta aad samayso, adiga ayuu kula joogaa, balse wanaagga aad samayso, adiga ayuu kuu soo laabanayaa."